casharkan waxa uu ka mid yahay casharada kooraska online instructor training, kooraskaas oo lagu baran doono qaabka online-ka wax loogu dhigo ama qaabka online-ka aad casharada ugu gudbin lahayd, casharada iyo contentska qaabka u diyaarin lahayd, imtixaanada online-ka soo loo qaado, sida loo duubo muuqaalada iyo fiidiyowyada iyadoo la isticmaalayo shaashadda kombiyuutarkaaga, loona isticmaalayo application-ka loo yaqaano Camtasia. Isku soo wada duuduubo kooraskani bilow ilaa dhammaad waxa uu xoogga saari doonaa inuu macallinka dhinac kasta ka tababaro oo ku saabsan inuu tacliinta uu ku dhigo qaab online-a amba uu ardayda ugu gudbiyo qaab online-a. Haddaba, ciddii u diyaara inay iska diiwaangeliso kooraskan waxay la soo xiriiri doontaa WhatsApp nambarka shaashadda hortaada kaaga muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لحنتين بكل انتهابون إيسكو سنغض مركلة طوب برايال أم بمعلمين با عشر كينا المانتا وحي نكو برندونا قاب كي أيد برسنتيشن كاغن أدو سمينيسا برسنتيشن كاغن مركوري ود قرانيسا بارتيس كي أكا كلا كوبناين قرال لدود وحي كلا هايين أدو غو مربا كسالين يا حرفتنا ديغيسو يا وحن وحي تاي. Kadibna waynu soo barnay inaynu sameyno animation inta yar ugu horeysa ee bil animation-ka oo qaybtii laga soo galiyay iyo sidoo kale inaad new course dhigaysay iyo waxyaabaha detail kugu saabsan sawirkaaga hadda doonto wad soo dhigi karaysaa. Sidoo kale markan halka kaga tago iyadoo welibana san hore idinku soo sheegay welcome to new course-ka ay ku qurux badan tahay amba ay tahayba in video lagu duubo. Marka video-ga website-ka ayaa duubi doona kuna soo edit garayn doonaa maadaama wixii kamarad kaa gala duubisteeda iyo editingkeedaba website-ka ayaa iskale kuna duubaya haddii aanad u iman karayninna meesha joogto ayuu kugu imanaya. Kadibna imika waxaan sameynay inaan idhaa new slide, dadka qaarkood ayaa isweydiin doona slide-ka halkii laga keenay, waan delete garaynayaa. Kadibna waxaan leeyahay home baan tegayaa, new slide baan leeyahay. New slide-ka design-kan yar ee uu soo sameeyey imika waan ka bedeli karayaa anigoo tegaya design, kadibna design-ka doonto ayaad xaggan ka dooranaysaa. Imika haddaad design-ka doorto, kadibna design-ka xagga maan kasii dhex dooranaya effectskiisa amba fontkiisa kolba noocii aad u baahan tahay design-ka ka tirsan ayaad halkan kasii dhex dooranaysaa. Marka design-ka waxay la tahay inaad design-ka si fiican uga dheregsantihiin, marka design-ka waan ka yari tegi doonaa. Xaggan sare waxaan samayn doonaa inaan ciwaankii title-kaygii geliyo. Ciwaankan title-ku meesha la gelinaya se usoo baxisaaba isweydiinsa. Halkan new slide-ka aan kasoo dooranay home-ka layout baa inoogu qornaa. Layout-ka waxaad kasoo dhex dooran doontaa kolba cashar ka dhigayso layout-ka u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay title slide oo keliya waad soo dooranaysaa, section header haddaad u baahan tahay waad soo dooranaysaa, title and content haddaad doonso waad soo dooranaysaa. Haddaad doonso inaad laba shay isbarbar dhigto, iminka kale qofka luuqadda dhigayaa wuxuu isbarbar dhigayaa shaygan marka hore macnihiisii hore iyo macnihiisii dambe. Marka xaggan waxaan ku qorayaa iminka kale waxaan luuqaddii kalean dhigay oo kale waa carabig, hadday tahay carabig. Kadibna xaggan waxaan ku qorayaa soomaaligeedii soomaali, qaabkaasoo kale ayuu qofkaasi u qori doonaa. Kadibna ereygani macnihiisu halkan ku noqonayo ayuu macnihii kale halkan ku qornaya. Waa kolba hadho tole qaabka adiga ay kula noqoto ayaad xagga u soo dhigi doontaa. Marka anigu contentiskayga qaabkan ma rabo, marka anigu iminka qaabkan ma rabo, marka waxaan sameynaya layoutkayga waxaan ka dhiganaya title and contents. Kadibna layoutkaygii markaan ka dhigta halkan waxaan ku qoran doonaa ciwaankaygii sare wuxuu noqonayay. Marka waxaan leeyahay project and tables of project planning. Kadibna markaan idhi tables of project and tables of project planning, xaggan waxaan marka hore sameynaya inaan ku qeexo project-ga. Marka project-gaygii ayaan halkan kusoo qeexi doonaa description-ka ugu horeysa. Iminka halkan waxaan soo geliyay qoraal ka hadlaya project-gaygan oo project-gaygan qeexitaankiisa aan uga jeedo. Waa tusaale casharkani. Marka project-gaygan iminka waxaan sameynayaa one slide baan ka dhigayaa. Sa slide maxaa la yiraahdaa one slide? Iminkani waa one context. Xaggaasaan dhigi karayaa, xaggaasaan dhigi karayaa, waa one paragraph isla socda. Si aan markan one paragraph ka dhigo aan uga dhiga hadhu tole qoraalkii koowaad ee soo geliyay. Marka iminka isagu waa ii hal paragraph. Marka haddana waxaan sameynaya inaan haddana shay labaad aan ku dulkoobiyeyo amba aan soo barbar dhigo. Kadibna iminka waxaan sameeyey sad arkaysaan inaan project-kaygii qeexistiisii hore aan sameeyey. Project-kaygan iminka aan qeexista sameeyey, haddana waxaan soo qaadayaa title-kii labaad ee aan ku qeexayay tabiska of project blanka. Kadibna title-kaygii labaad iyo ciwaankaygii labaad ayaan qoranayaa haddana. Ciwaankaygii labaad sad arkaysaa waan qortay, kadibna waan waaweynaysanayaa home-kan tegayaa, fartay waaweynee baan leeyahay, bartanka ii dhig, bartanka, kadibna liidka ii wada dheere, kadibna bartanka ay dhigo, midabka iga bedel, midabkiisu midab yaroo kan kale ka yara duwan ha noqdo,
maadaama ay caddaan tahay midabka suusaniga ka sawira dhex muuqda marka midab yar suusaniya ama casaankaasoo kale ayay aduu midab ka sawira dhex muuqanayaan dooranayaa. Xaggan haddana tayviskii baan qoray, xaggan waa inaan qoraa projectigan tayviskiisii noocyadii u kala qaybsamayey, haddana noocyadii u kala qaybsamayey ayaan qori doonaa. Haddana saad arkaysaa waxaan qoray sidoo kale noocyadii u kala qaybsamayey erosional, aan ka dhigo erosionalka sida ay guda. Marka imika waxaad arkaysaa noocyadii u kala qaybsamayey inaan qoray, tayviskiisii waan qoray, noocyadii u kala qaybsamayeyna waan qoray. Marka imika keliya ta waxay iga dhiman un inaan shayadaydan macala aan sawir ku caddayn karayo. Qoraalkaygan haddaad dooniyo aad ku cadaynaysay bartankaad soo dhigan karaysaa. Kolba noocii aad u qoranayso waa qaabkii weerka loo qorayay, kolleyba waa iska simbal, waa iska garanaysaan. Marka waxaan samaynayaa inaan iyagana sidoo kale aan sawir soo geliyo. Marka sawir baan soo gelinayaa, desktopkaygan tagayaa, waxaan soo qaadanayaa labadan buurood sawiradooda iyo soo geli baan leeyahay. Mid waan soo qaadaya bartan baan dhigayaa, ka kalena waan kasii dul qaadayaa, isagana bartan baan dhigaya, waan sbar baan dhigayaa. Ayaanay waxba meeshayda iga saameyn. Marka waxaan ka kala dhigayaa labada sawir oo leeyahay waxay u kala taagan yihiin depositional banaanka iyo erosional banaanka. Labadaas ayay u kala taagan yihiin baan leeyahay. Structure banaanka sawirkiisa saddexada dan dooniya isagana waan soo qaadan karayaa. Marka imika waxaan sameeyey full presentation amba full slide. Slidekaygani laakiin imika haddii aan aniga welcome ka jooga oo ii soo weyn yahay wax oon idhaahdo kaku xigeygee slidekayga hal mar buu soo wada baxayaa. Laakiinse waxaan doonayaa inuu qaabka u kala horeeyo uu kolba mar uu soo baxo. Marka saa si aad taa u hesho waxaad marka hore samayn doontaa tabekan imika marka ugu horeysa tabekan imika halkan ku qoran isagu kuma jiro qoraaladeenan. Waxaan ugu jirin waxa weeyaan shaygeenani waxa weeyaan imika wuxuu ka horeeyaa kuwan oo la slide maaha. Intan oo dhan imika waa isla slide sawirada iyo kan mooyaane. Marka kanna isla slide baan ka dhigayaa control iyo x baan leeyahay, slidekayga baan tagayaa control iyo v baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay isaga intan marka hore slidekii hore weyaan kaniga dhilid kare isagii baan dooranayaa xagga saran tagayaa nan baan leeyahay. Bartanka idhig baan leeyahay isaga in yar yare waaweyne baan leeyahay. Xaggan iyaga waxaan leeyahay waxbaa u dhexaysiin ee kor uga soo kici. Sidoo kale isagana waxaan leeyahay in yar kor u qaad. Iminka saad arkaysaan qoraalkaygii bartaasoo kale ayuu yaala. Sidoo kale haddaan doonayna isag in yar baan kan kor u qaadanayaa. Xaggan waxaan odhanayaa in yar hoos uga soo deg. Taybiskeedii saasay u qaybsantay sawirkana in yar hoos iga soo deg. Kolba saad u habeynayso waa kolba xirfadaadu intaad ka garanaysid unbad kolba ku samayn doontaa. Marka iminka sawirkaygiina bartaasoo kale ii soo dhig baan leeyahay. Iminka slidekaygani laakiinse waxaan doonaya inaan u sameeyo inuu waqtigu soo kala gelayo aan kala yaro duwo. Waxaad samayn doontaa marka ugu horeysa dhammaan contentiska kan ku dhex jirto dhan control iyo a baad qaban doontaa. Intan gudaho dhan marku ku highlight garay adigoo marka hore isaga ku dhufanaya kadibna control iyo a qabanaya ayaa waxaad tegi doontaa insert amba kanbaad marka ugu horeysa geyn doontaa control iyo a baad leedahay. Waxaad leedahay animation baad dooran doontaa kadibna xaggan ay ku qorantahay new animation waxaad tidhaahdaa web fly. Kadibna web fly marka la yidhaahdo haddana kan ayaad geyn doontaa oo dooran doontaa waxaad leedahay secondary animation ha kaasi uga dambeeyo. Kadibna haddana waxaan dooran doonaa kaa markan doortay kan ay saddexaad ayaan dooran doonaa waxaan odhan doonaa animationka ugu sii hooseeyan dooran doonaa. Kadibna isagiina muxuu sameeyey inuu kasoo dabagalo. Iminka haddaan projectkaygan eego dhammaantu iska soo wada dabagelaya labada sawir mooyaane. Sawirkan oo dooranaysaa animation baad tegaysaa kadibna nooca animationka doonayso ayaad soo gelinaysaa. Sawirka labaad haddana waan dooranayaa isagana nooca animationkan doonayo ayaan xaggan ku qorayaa. Shaygeygii wuu iska soo dabagelgelayaa si automatica saad arkaysaan. Oo iminka haddii aan shaygeyga soo weyneeyo oon taabto left click waxay soo baxday kiigu horreeyay. Haddana kii kusii xigay baa ay soo baxay markaan left click mar labaad idhi. Haddana mar saddexaadkana kii saddexaad baa ay soo baxaya. Wuu isku xigxigayaa adiguna waad sharaxaysaa marka ugu horeysa waxaad sharaxaysaa project wuxuu yahay. Project waa caynka caynka ayo caynkaasoo kale. Haddana waxaad sharaxaysaa taybiskiisii. Iminka saad arkaysaan waxay noo soo baxay markaynu right click mar labaad nidhi projectgeeni labaad. Haddaynu ku saddexaad nidhaahnana taybiskii baa inoo soo baxaya. Kii hore adigoo sharaxay ayaa haddana waxaad sharaxaysaa noocyadii ay u kala qaybsamayeen. Noocyadii ay u kala qaybsamayeen waxaa ka mid ad leedahay deposition balan. Kadibna depositionkii waa kuu soo baxay. Haddana mar labaad baad taabanaysaa erosion baa ka mid ad leedahay. Haddana mar saddexaad baad taabanaysaa structure balan baa kala mid ad leedahay. Kadibna structure balanka haddana waxaad sii raacinaysaa inuu ka mid yahay sawiradoodiina ay caynka yihiin oo kan deposition yahay. Kan kalena uu yahay sidoo kale kan labaadna uu yahay erosionalkii saasaad u wadaysaa hadday sawiraan badan kugu jireen hadduu qoraallo fara badan kugu jireen kolba aduu animationkaaga qaabkaasoo kale ayaad u samaysanaysaa kaasaa kugu soo horinay kaasaa kugu xigay waa kolba markaad left click tiraa right click tiraa saasay suuka xidxigeen.
marka waxaan u malaynayaa inaad maanta wax badan ka fahanteen qaabka loo design gareeyo ambal presentationkaagii loo create gareysto. Casharkeena dambena waxaynu ku qaadan doonaa animationiska, waxyaabihiisa yaryar ee basicska, iyo welibana inaynu dhamayno oo aynu eegno animationkii aynu samaynay iyo koruskeena brefiewgiisiba aynu halkaa ku joojino. Casharkeenan maanta, casharka ku xigta intaan isugu iman doonana waa aniga oo idinka idin leh ismaqal aragti dambe oo xiiso badan.